صوم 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 بشهر رمضان صوم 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 garoonka kubada cagta ee degmada 26 ka tuna caasimadda Hargeys ee Xawaadle Stadium waxaa laga furay koobkii bisha barakeysnada ee Ramadaan ee heerka koobaad ee eeda wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha mudane boos Mire Maxamed ayaana furay koobkaasi waxaana hadalkiisii kamid ahaa aan saad u sheegtay oo furitaankii tartanka aad iyo aad waxaan u mahadnaqayaa gudiyadiisu oo qaban qaabiyay waxaan u mahadnaqayaa ciyaartoyga waxaan u mahadnaqayaa tababarayaasha waxaan u mahadnaqayaa garsoorka waxaan kaloo mahadnaqayaa difoosdayaasha ama qolada taageerayaasha Xawaadle oo mar walba buuxa oo si akhlaaq leh iyo nabadgelyo u fadhiya aad iyo aad waxaan u rajeynayaa inuu si qurux badan sidaa ku bilaabmo inoogu dhammaan doono jaalleyda sacaadada wasiir sanadkan waxaad ku ballan qaaday inuu yahaa sanadka ciyaaraha ayna waxyaabo badan oo ciyaaraha sportska ka midna way dhaceen tartamada kuu qorshaysan ee caalamiga ee ay wasaaradda ciyaaruhu ay soo qabanayso sanadkan maxaad nooga taaban kartaa imika marka kan iska dhamaada ramadaan dhamaato juun waxaanu qabanaynaa kii ligaga gobollada oo dhanba Soomaaliland ma baa laga wada qabanaya talaabinta gobollada waaweyn saas ma nagu socon doona hadalayra waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha sportiska degmada 26 ka tol ahna garsoorka ugu muhiimsan caasimadda Hargeysa wuuna firfir ka dhiibtay odhaadiisa sheegayna habka uu u dhici doono tartanka eeda iyo siyaabaha uu ugu socon doono bismillaahir raxmaanir raxiim horta marka hore ilaahay baa mahadla maalinta istaaxaad ee rabadaan waxay si rasmi ah inoogu bilaabmay koobka eeda oo ka kooban 20 kooxood oo 5 gruub ah gruubkan waa gruubkii gruub E tartanka hore ayaanu soo bilaabnay laakiin si rasmi ah maadaama bir rabadaan tahay koobkuna rabadaan ahaa maanta qaybta eedu bilaabanaya ee waxaan rajaynaynaa dhamaan kooxaha ka soo qayb galay inay si qurux badan oo akhlaaq ku dheegan tahay inay insha Allah taala ay ciyaari doonaan oo dadaal doonaan waqtina ma haysano tartanka saas inoo furmay maadaama wasiirku inoo falay aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin ciyaaruna insha Allah si joogto ah inoo soo aan doonaan dilahay hadalkaasi ka bacdina waxaa bilaabatay ciyaarta lagu bilaabay tartanka heerka koobaad ee caasimadda Hargeysa ee garoonka Xawaadle Stadium ee degmada 26 John waxaana iskaga horimiday kooxaha ansax iyo waliba shirkadda ganacsiga ee saacadale labadan kooxood ayaa waxay ku bilaabeen jawi degan oo qurux badan oo ay aad u daawanayeen dadweyne aad u tiro badan oo iyagu laftoodana isku maaweelinayay ciyaartaasi ka socota garoonka Xawaadle Stadium oo ah garoon ay ka barteen in lagu ciyaaro ciyaaraha kuwa ugu xamaasada badan leh iyaga oo ka dambeeyay horumarka iyo dadaalka iyo tacabka la geliyay garoonkaasina gudoomiyaha sportiska degmada 26 jir ahna garsooraha dhexdhexaadiye ciyaaraha ka dhaca garoonka Xawaadle Stadium waa Mahdi Tawaase ciyaartaasi ayaa waxay ku bilaabantay jawi degan waxaana haafkii hore ciyaar oo ay ku gabagabaysmatay hal iyo eber ay kooxda ku uu goolka ay ku hormareen kooxda ansax oo uu dhaliyay ciyaaryahanka oga lagu xidhan lambarka 17 ee lagu magacaabo Khalid afkii hore ciyaartaasina waxa uu ku soo gabagabaysmay hal iyo eber ay ku kacanstareysa kooxda ansax qaybtii dambe ciyaarta ayaa waxay labada kooxoodba ay la yimaadeen wadatashi uu nin walba la soo tashanayay macalinka kooxdiisa iyagoo oo koox walba doonaysay inay dadaal iyo dhiiranaan iyo kubad qurux badan ay la timaado garoonka ay dad kadibna ay maaweeliyaan dadweynaha bisha barakeysan ee rabadaan kasoo qayb galay garoonka Xawaadle Stadium ee uu ka socdo tartanka heerka koobaad ee caasimadda Hargeysa kooxda saacadale ayaa waxa ay la soo gashay qaybtii dambe ee ciyaarta dardar aad u tiro badan iyagoo oo sameynaya kubada aad qurux badan oo la yaqaano tactics-ka waxaana ay nasiib u heleen marka ay maraysay bartamaha afki qaybta dambe ee ciyaarta in ay gool frinkig ah oo uu soo laagay ciyaaryahanka loo yaqaano Mubarak uu taabsiyay shabaga kooxda goolka kale oo halkaasina kaga dhigay barbaro hal iyo hala ciyaartaasi ayaa waxa ay gun iyo gabagabo ay u noqotay inay ku soo gabagabaysmato barbaro hal iyo hala oo labada kooxood ay isla dhaaf waayeen waa Qadar Cumar Balaage ee telefishinka caalamiga Badacas 24 TV magaalada Hargeysa.